بسم الله وكفى سلام الله عليكم أرداد قيمة هي قاية وحديرو انتي أسوغنا تيني سلان تاسي رديان اكوسو دواد عشر كي أفري كنتنات نيو كنسبت انجلش بوك فرقد ديسي براكتس ان بروغرس ستيكي فينجرس. After breakfast, I sent the children to school and then I went to market. It was still early when I returned home. The children were at school, my husband was at work, and the house was quiet. So I decided to make some tarts for tea. In a short time, I was busy mixing batter and flour, and my hands were soon covered with sticky pastry. At exactly that moment, the telephone rang. Nothing could have been more annoying. I picked up the receiver between two sticky fingers and was dismayed when I recognized the voice of Mrs. Bates. It took me 10 minutes to persuade her to ring back later. At last, I hung up the receiver. What a mess! There was pastry on my fingers, on the telephone, and on the door knobs. I had no sooner got back to the kitchen than the doorbell rang loud enough to wake the dead. This time it was the postman, and he wanted me to sign for a registered letter. Sticky fingers. Waxa lagu macneynaya sticky waxa weeye dhagdhag weeye ama dhagdhag war adigu ma dhagdhag ba tahay mananaa ba tahay marka la leeyahay sticky macnihiisu waxa weeye dhagdhag ayaa lagu macneeyaa fingers waxa weeye farihi ama faro weeye faro sticky fingers marka la isku qabto waxa weeye faro dhagdhag ah haddaba casharkan waa lahjada af soomaaliga maxaaga ayuu ku baxayaa buuggan isaga oo af soomaaliga labadiisa lahjadood ee waaweyn maxaa iyo may ahba waxaad ka heli kartaa 5 qaaradood isagoo fasiran si bilaa lacag ah casharadan mar walba waxaa idiin soo diyaariya ustaad aadam oo ay garab ku siiyaan bahda macalimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel ayna soo ururiso warbaahinta 5 soomaaliya sticky fingers waxaa weeye farihi dhegdhega ama faraha dhegdhega after kadib markii breakfast macnihi quraacda kadib weeye breakfast waxa weeye quraac weeye quraacda kadib I anigu senti waxaan u diray the children caruurta waxaan u diray to school ayaan u diray buu leeyahay qoraagu malaha waa dumar after breakfast quraacda kadib I sent waxaan u diray the children caruurta waxaan u diray to school ayaan u diray ama school ayaan u diray ama dugsi baan u diray af soomaaliga saxda waa dugsi waayo school af ingiriisi weeye schoolna waa af talyaani weeye iskuwoola ayuu ka yimaaday sidaasi darteed af soomaaliga waa dugsi laakiin qofka soomaaliga marka dugsi uu maqlo wuxuu islamarkiiba u qaadanayaa halka qur-aanka kariimka keliya lagu barto waana tan markaan ardadu aan ahaan jirnay iskoollada ama dugsiyada aan dhigan jirnay dadka cilmi qur-aanka dhigta ama cilmiga qur-aanka kariimka cilmi dunidan jiraba isagaa ugu horreeye dhigta markaan aragno ardada waxaanu dhihi jirnay dugsiiley daba cambuula ayaan dhihi jirnay hadal ikhyaarana maan hadalkaasi waa ciyaalnimo iyagana waxayna dhihi jireen iskoolley daba laabis si kastoo ay ahaataba dugsi sidaas ayay soomaalidu u tiqiin amaba ilaa hadday u taqaan qaarkeed haddaba af soomaaliga saxda ah waxaa weeye dugsi weeye xataa may iyo maxaa labada lahjadood dugsi waa dugsi meel walba wax lagu barta ayaa la yidhaahdaa haddaad ku baranaysid militarinimada iyo haddaad ku baranaysid daraasadda caadiga ee maadiga haddaad ku baranaysid qur-aanka kariimka ee cilmiga aakhirada iyo adduunka iyo xitaa tuuganimo meeshaad ku baranaysa xataa waxa weeye dugsi weeye after breakfast quraacdii kadib ayay qoraa macnihi qoraa qoruhu wuxuu leeyahay quraacda kadib
I sent waxaan u diray the children caruurta waxaan u diray to school dugsi baan u diray ama school baan u diray ama school sida aad ku fahmi kartid ba school maadaama koonfurta talyaani uu gumaystay school waxa isticmaala dadkeena reer talyaaniga ah dugsina waxa isticmaala dad schoolna waxa isticmaalaan dhiraha dadkeeni reer ingiriiska waqooyiga somaliland after kadib markii breakfast quraacda kadib ay anigu senta waxaan u diray the children caruurta ayay leedahay qoraagu to school schoolka ayaan u diray and then markaasi kadib markaan caruurta aan schoolka u diray I went anigu waxaan aaday to market suuq baan aaday suuqa ayaan aaday lama dhin hada ogow suuq baan aaday weeye suuqan waa suuq jinni hadii la doono suuq aan anigu ogahay ma ahan waa suuq then kadib I went waxaan aaday bay leedahay ama qoraagu uu leeyahay to school to market suuq ayaan aaday it was waxay ahayd still wali early error bay ahayd wali error bay ahayd when gorti gormay error ahayd waxay error ahayd gorti I anigu returned aan ku soo laabtay home guriga markaan gurigeyga aan ku soo noqday error bay ahayd gurigeyga maxaa keenaya may meesha ma taale may hadaysan oolin home hadday meeshu taalo home tu waxa weeye guriga aan leeyahay weeye macnihiisu waxay leedahay it was waxay ahayd still wali wali waxay ahayd early error bay wali ahayd siday error u ahayd goorme when gorti I anigu returned aan ku soo noqday home gurigeygii markaan ku soo noqday error bay ahayd the children caruurtu war waxay ahaayeen at school bay ahaayeen ama caruurtu waxay joogeen iskoolka macnuhu waa sidaas caruurtu iskuulka ayay joogeen my husband ninkaygina ayay leedahay anigu nin malihiye ee qoraaga ayaa naag ah sidaas oranaysa ee anigu ninkayga malihi my husband waayahan shakiga iska weyne niman la qabana waa la sheegay my husband ninkaygii was waxa uu isaguna ahaa at schoolka ayuu ah at work ayaan dhilaa shaqada ayuu ahaa macnii ninkaygana shaqada ayuu joogay bay leedahay xaajigaygii ama saygaygii iskoolka ayuu joogay bay leedahay islaantan qoraaga ah caruurta iskuulkay joogeen ninkayga caruurta iskoolkay jireen ninkaygana shaqadu jiray and the house guriguna was wuxuu ahaa quiet mid degan ayuu ahaa iska degan oo jawigiisu iska fiican yahay shabaq aanu jirin soo sidaasi daraaddeed I anigu decided waxaan go'aansaday ayay leedahay to make inaan sameeyo some tartis xoogoo toorto ah inaan sameeyo ayaan ku talagalay toorto waa bahashan keyga oo kale ah oo macnihii shaaha ama qaxwada lagu cabo weeye dhereg dhacsiga loo isticmaalo I decided anigu waxaan go'aan ku gaaray ama aan go'aansaday bay leedahay to make inaan sameeyo some tartis xoogoo toortooyin ah ama xoogoo toorto af soomaaliga toortooyin waa laga qurux badan yahay jamace toorta ayaa ka qurux badane I decided waxaan go'aansaday to make inaan sameeyo some tortis xoogoo toorto ah inaan for u sameeyo te oo macnihi shaaha ayaan go'aansaday macnihi xoogoo toorto shaaha inaan sameeyo ayaan go'aansaday iyadu ha isu samayso ama ninkeedaba ha u samayso the same waayo lamaanuhu waa naf qura ayaa laga soo qaadaa inkastoo laba naf ay ka samaysan yihiin haddana qalbiyadooda isu uruura waa lamaanaha dhabta hadda isjecel in a short time waqti gaabanna I anigu was busy waxaan ku mashquulsanaa mixing qasidda ama isku qasidda mixing waxa weeye isku qasidda ayaa la yidhaha ama qooshidda ama laaqidda af soomaaliga waxaan ku mashquulsanaa qooshidda ama laaqidda ama laaqa ayaan ku laaqidda ayaan ku mashquulsanaa aan isku qasayo batter subaga
better subag and flour iyo bur. معنيه بر iyo subag isku qasitaankooda ileen tortada waxaa laga sameeyaa bur iyo subag iyo waxaas laga sameeyaa. In a short time waqti gaabana I was anigu busy waxaan ku mashquulsanaa mixing isku qasitaanka better subaga and flour iyo burka ayay leedahay naagtan. Ama haweeneydani naagtan waa laga qurux badan yahay inaan idhaahdo anigu xataa. And my hand is gacmahayguna waar waxay soon isla markii waar waxay ahaayeen gacmahayguna waar waxay ahaayeen soon isla markiiba kafred kuwa daboolay ama kuwa qariyay with sticky neck pastry oo cajiina pastry waxaa loo yaqaanaa cajiinka loo yaqaanaa cajiinka laga sameeyo canjeelada iyo wixii la mid ah ama muufada pastry waa cajiin. Marka waxay leedahay haweentani I was anigu busy waxaan ku mashquulsanaa batter ee mixing isku qasitaanka batter ee subaga and flour iyo burka ayaan ku mashquulsanaa isku qaskiisii and my hand is gacmahayguna waar soon isla markiiba ama durbadiiba kafered waxaa qariyay with sticky pastry cajiin dhegdheg ah ayaa qariyay at exactly si saxa that moment waqtigaas isla waqtigaasiba the telephone telefoonkii ayaa rang yeeray isla markii gacmahaygu cajiin dhegdheg ah uu daboolayba haddana telefoonkiibaa durba yeeray. Nothing ma ay ahayn could wax la awoodi karo have been more in badan annoying laga xanaaqayo macnihi wax saas looga xanaaqa ma aysan ahayn wax saas looga xanaaqaba ma aysan ahayn taleefanka yeritaankiisi I anigu bigta ab waxaan soo qabtay the receiver gacankii ama madaxii taleefanka ayaan soo qabtay taleefanada guryaha way isa saaran yihiin receiver waxaa weeye qaybta dhegta la saarta waa ama guddoomaha ay anigu bigta ab waxaan soo qabtay the receiver gacankii baan soo qabtay oo gacanka waxaan ku soo qabtay between inta u dhaxaysa two labo sticky fingers laba farood oo dhegdhega ayaan ku soo qabtay inta u dhaxaysa laba farood oo dhegdheg ah inta u dhaxaysaan ku soo qabtay gacankii ama madaxii telefoonka ha and was dismayed isla markaana waan argagaxay ama waan niyad jabay when goorti I recognized anigu aan aqoonsaday the voice codka of Mrs. Bats codka marwo Bats markaan aqoonsaday waan niyad jabay wey niyad jab baan ka qaaday macnuhu waa sidaas macnuhu cod ay iyadu taqaano qof ay taqaan ah ayaa soo wacay wey iyadoo hawl ku jirta it took me ayay leedahay waxay igu qaadatay 10 minutes 10 daqiiqo igu qaadatay to persuade in aan ka dhaadhiciyo her waa Marwa Bates inaan ka dhaadhiciyo to ring inay soo garaacdo telefoonka back mar dambe later yani back dib later mar dambe macni to ring inay soo garaacdo back dib later mar dambe macni inay dib mar dambe u soo garaacdo ka dhaadhicinteedii aan ka dhaadhicinay waar 10 daqiiqo kadib igu soo celi ama mar dambe igu soo celi hawl baan ku jiraa hadda waan mashquulsanahay taasi waxay qaadatay arintaasi 10 daqiiqo ka dhaadhicinta aan ka dhaadhicinayay leedanaagta when goorti I recognized anigu aan aqoonsaday the voice codka of Mrs. Bates Bates aan aqoonsaday waan niyad jabay ahayd it took me waxay igu qaadatay 10 minutes 10 daqiiqo ayay igu qaadatay to persuade her in aan iyada ka dhaadhiciyo
ترينج إن أي صوع تنتو باك مرد معني ليتر جوردن بي at last markii ugu dambeeyay ay anigu hang up ha waxaan suray the receiver gacankii halkiisan suray aan macni telefoonkan ku celiyay way way kala tagen naagtan iyadu what a mess war maxaa wasaqa ah maxaa allah maxaa wasaqa maxaa gudafad ah مع قرمون مركز اللي what a mess there was وحا جري بيستري عجين ايا جري on دوشا my fingers فرهيجي فرهيجي عجين بيلا هايين on the telephone تليفون كي عجين بولها دوشيسي ان يوليبا on the door knobs iyo gacanka ama meesha la soo jiido ganjooyinka albaabka door knobs waxa la yiraahda ganjooyinka albaabka guriga marka la xidayo ganjo la soo jiidu leeyahay ama la furayo there was pastry ajin ayaa ka buuxay on my fingers farahayga dushooda on the telephone on the telephone telefoonka dushiisi and the door knobs iyo ganjooyinka albaabka I anigu had no sooner I anigu had no sooner durbadiiba got back kuma soo laabanin to the kitchen kushiinka durbaba kuma soo laaban then aan ku soo laabtayaa the door bell albaabkii gambaleelka haddana rang wuxuu u yeeray loud si kore ayuu u yeeray ama si shanqar xoog leh ayuu u yeeray shanqartaasoo sida albaabka loo soo garaacay gambaleelkiisu enough ay ku filan tahay to wake inuu toosiyo the dead maidka dadka geeriyooday xataa macnihii shanqar kicin karta ayuu ahaa macnihii shanqar xoog leh waa qof geeriyooda kicimayaada macnuhu waxa weeye I anigu had no sooner isla markiiba got back dib uguma soo noqon the kitchen kushiinka than the door bell rang aan ku soo laabtay ma ahane albaabkii waxaa yeeray gambaleelkii albaabka wuxuu u yeeray rang loud macnihii wuxuu u yeeray si sare ayuu u yeeray enaftu yeeritaankaasoo ku filan wake in ay toosiso ama uu toosiyo the dead maidka this time waqtigan it was waxa uu ahaa waxa gambaleelka albaabka taagan the postman ninkii boostaalaha ahaa ee warqadaha siday buu ahaa he isagu wanted wuxuu doonayay me aniga wuxuu iga doonayay to sign inaan saxiixo for aan u saxiixo a registered letter warqad diiwaan gashan warqaduhu labay kala yihiin marka lasoo diraayo warqadna macnihi marka boostada aad ku diraysid warqadna waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa macnihi security baad ku diraysaa lumber baa macnihi lacag dheeriya dhiibaysaa lumber siraa lagu qorayaa lumberkaas sirta ah ayay qofka aad macnihi aad u dirtay boostada markuu u geynaayo warqadiibuu u qaadaya ama boostada markaa ka doonanaysid warqadaasi markii aad boostada ay kugu timaado boostada la tegi ama isagiiya warqad macnihii wada oo serial numberka adigu lagu siiyey oo caddaynta ah isagana uu waduu kuu keenayaa guriga iskama dhigaayo waxa uu kaa doonayaa inuu ku helo uu ku ballansan ama guriga haddaad joogtid markaasi kadib wuu kaa saxiixayaa waa inuu arkaa dukumentigaagii oo guriga aad ku degan tahay inaad adigu tahay waayo markaad qofkii wax kuu soo diray dokumentigaa ku soo diray magacaaga adreskaaga telefoonkaagu ku soo diray hadhowdii intaasaa tusaysaa uu kaa seexayaa siixi koobiguu qaadanayaa aa u seexday waa kaa beri ka saar dambe hadhowdii haddii aad ku doodo shirkadda ama boostadu ma aysan geyn alaabtii aan macnihii security aan ku diray
معني سيحي سيحي كيتن وإيه هيان يو كوبيكي سواء كايبي كلين قفكي وان سيني واكا دريس كاس عنا وقود ديرتي قرقي سواء كاين منو وايسك عادي مركة تاني رجيسترد مركة ليلادو ووح ديوان قشن تانا وحلوغة قن لي هاي حقي جنتا اه علابتا قادرتي إني سنلو من علابة مهم كالو قدر سادا ها مركة وانو كو علينينا سوماليد وحي ترادا الكو وحي كو قويان هلبها إني إكادان هدي إنبا ميلكا غيال وأفكالتاك مركة سيدي سيدرتي أفكال التاكسي أيسان أنقن قاعم ووضا جربة وحكو قويان وانكو ووضا علين دونا Sticky Fingers عاشر كان وحكو كود ديسان يهي Articalist يو كود ديسان يهي وقضب بدا وحا لو يقانو Definite Article يه Indefinite Article أيو كود ديسان يهي عاشر كان سيدي سبا Sticky Fingers وحاوي فريهي دقدقا هاوي After breakfast قراعدة كدب I sent the children عرورتا وحان ادري to school school بان ادري and then مركا كدب مركان school كان ادري I went and اقو حان ادي بولي to market سوق ايان ادي It was still early ولي ارور بي اهي When Gorty I returned home مركان قريقا كسو اللابت ارور بي ولي اهي The children عرورتا وارد school school كا ايه جوغين My husband ninkaygu ayay leedahay was at work shaqada ayuu shaquu ku maqnaa and the house guriguna was quite mid degan buu aha so sidaas daraadeed I decided waxaan anigu go'aansaday to make some tarts for tea inaan sameeyo xoogo tortosha in a short time waqti gaaban I was anigu busy waxaan ku mashquulsanaa mixing batter isku qasida subaga aan flour iyo burka And my hand is faraha yiguna was soon Durbadi be kafirad with waha dabolay Sticky pastry ajin dagdaga At exactly Islamar kiba That moment waqti gasi Sidab ah The telephone rang telephone kiba bat nawaqiba Telephone kiya shankaray Nothing could have been more annoying Wahsas looga aroda maasha ma aysan jirin Ay anigu bigta abu haan soqabtay the receiver gacanki Between waxaan ku soo qabtay two sticky fingers laba farood oo dagdag ah and was dismayed waana argagaxay ama aan ka niyad jabay when Gorty I recognized anigu aan aqoonsaday the voice codka of Mrs. Potts Marwa Potts it took me waxay ugu qaadatay 10 minutes 10 daqiiqo ayay ugu qaadatay to persuade her inaan ka dhaadhiciyo to ring back later inay mar kale dib u soo wacanto At last markii ugu dambeysay I hung up the receiver gacankii baan suray What a mess Allah maxaa wasaqa There was pastry on my fingers Ajin ayay farahay ugu lahaayeen On the telephone Telefoonka ajin buu lahaa And on the door knobs iyo ganjooyinka albaabka I had no sooner got back to the kitchen Anigu durbadiiba jikada ama kushiinka kuma aanan soo noqon aan ku soo laabtaya then the doorbell rang hadaba waxaa isla markii dhawaaqay gambaleelkii albaabka loud si xawaare leh ayuu u dhawaaqay enough ay ku filantahay to wake the dead inuu mowtka ama meydka toosiyo this time waqtiga kan it was the postman waxa uu ahaa ninka boostaalaha ah and he wanted wuxuu na doonayay me aniga to sign for inaan u siixo a registered letter warqad diiwaan gashan comprehension and braces waxa way faan iyo gaabnaanshihiisi aniga mid ugu horeysan lahayd inta kale idinka ayaa iska leh answer ka jawaab ayaa lagu yiri this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 75 words shan iyo toddobaatan eray waxaan ka badnayn kaga jawaab ko did the writer miyu qoruhu return home uu guriga ku soo noqday from market uu suuqa markuu ka yimaaday or not bisamaya what did she began maxay iyadu bilowday to make inay samayso as soon as isla markii as soon as baad leeda isla markii the writer naagtan ama haweenaydan qoruhu returned home ay guriga dib ugu soo noqotay from market ay suuqa ku soo noqotay she iyadu started waxay bilowday to make some tarts for tea inay samayso xoogo toorto oo shaah loogu talagalay shaah lagu cabayo dharag dhacsi ah As soon as the writer returned home from the market, she started to
to make some tarts for tea. Number labo. Did the telephone you ring u yeray soon? Isla markii afterwards wax yar kadib or not misamaya. War her finger is fareheedu very sticky. Ma aad bay dagdag u ahaayeen or mise not misamaya. Mise fareheedu dagdag ma ahayn. Ah, fareheedu dagdag ma ahaayeen. Mise fareheedu dagdag ma ahayn. Number 3. How long imisa intee in leg did she iyadu spend ay gelisay waqti ahaan talking to la hadalka Mrs. Bats, Mr. Bats on the telephone. Telephone waqti intee leg ayay kula hadlaysay way. 4. Did she iyadu look at ma fiirisay the mess wasaqda ma fiirisay she had made iyadu ay samaysay or not misamaya. After that, but isugu xireysa jawaabta. Number 10. What was covered? Maxaa daboolay? With pastry, ajin maxaa ku daboolay? Maxaa ku daboolnay? What was maxaa covered? With pastry, ajinka maxuu kula daboolnaa? Mala faraha loo jeeda ama gacma. Who rang ya soo garaacay? The doorbell, albaabka gambaleelka ya soo gargaraacay? Just then ayaad isugu xireysa jawaabta. Number 7. What did he want muxuu doonayay haar iyadu uu ka doonayay to do inay samayso composition waxa weeye curinta rewrite dib u qor ayaa lagu yiri the following sentences jumlada soo socda dib u qor using adigoo isticmaalaya the joining words erayada wax la isugu xiro in brackets ee qoysenka ku jira ko I anigu but waxaan dhigay the cake doolshada in the oven tinarka ayaan dhex dhigay ama waxaan dhex dhigay ma arkayse foornada foorno waa aftalyaani tinaarna waa maxay anuu tinaar xataa ma garanayo eregaasi asal ahaan carab inuu ka yimaadaan rajaynaya aduu waa moofo ruqoyga moofay dhahan waa carabi isaguna tinaar weeye ay anigu but the cake doolshada waxaan dul dhigay in the oven tinaarka ayaan dul dhigay ama aan dhex dhigay amaba foornada ay anigu forgot waan ilaaway all about it waxay tahay oo dhan after iyo booting ayaa la isugu xidhaya jawaabtan adaa iska lahaa su-aasha jawaabtan laakiin aniga ayaa ka jawaabaya after kadib markii aan booting dhigitaan aan dhigay the cake in the kitchen macnihi dhigiddii aan dhigayay the cake doolshada in the oven tinaarka ama foornada aan dhex dhigaayayba ay anigu forgot all about it wixii oo dhan waa ilaabay lambar labo 2 hours laba saacadood had best ayaa gudubtay ay anigu ismeelta waxaan uriyay something wax baanin gubanaya when ayaa la doonaya when goorti 2 hours past had best laba saacadood markay gudubtayba I smelled something baning waxaan uriyay wax gubanaya horay u soco waxaa la yidhi who rang waxaa la yidhi I anigu went into waxaan aaday the kitchen jikada ama kushiinka ayaan aaday I anigu found it waxaan helay full of smoke iyadoo qaac uu ka buuxo ongoing waxa weeye ongoing baad isticmaalaysaa ongoing to the kitchen ongoing into the kitchen way ongoing into the kitchen aadidii aan aadayay jikada ama kichada gudaheeda markaan aadayay I found it full of smoke isla markiiba waxaan arkay iyadoo qaac uu buuxsamay way letter writing warqada sida loo qoro in the first paragraph qoraalka ugu horeeya qormada ugu horeysa of your letter ee warqadaada aad qoreysid you should refer waxaad tix raacaysaa either mid un to a letter warqad you adigu have received aad ka gudoontay or ama to an event ama dhacdo which taa oo has prompted you to write taasoo ma arkayse lagu soo gaarsiiyey prompt erey macnihii kugu aadan ama gaarsiin ayaa lagu macneeyaa luug fiiri baa lagu yiri ad example tusaalaha bilow ee hoose noid ogsoonow baa lagu yiri waxaad ogsoonaataa weer halka the first paragraph waxaad ogsoonaataa halka qormada ugu horeysa beginnings ay ka bilaabanayso dear fred fredka qaaliga ahow I was anigu very pleased to add baan ugu qancay
لين إن أمبرتو that you are well إن أتفي عنتها معني إن أوجد إن أتفي عنتها أن أدبان أقو قنعي سرق ورقدة exercise وحوي الليلي write قرب الجوري your address address كذا قر the day تاريخ ده and the first sentence هي جملة ده أقوم رئيس of a letter أو ورقدة to أدود رئيسه a friend beginning ورقدة صاحب كبلابانية thank you for هذا أكو بلا باي واي ورقد مركز دريست صاحب أدو دريست key structures for ياش دسموينك A the some and any أيال برانينا article كأيو عشر كان كل سنة هاي سوما هين key structure 81 أيات كسو عركتي بالقور انتاس study برو the use استعمالك of some استعمالك some برو and any you استعمالك any برو in these sentences جملة دهن وحنو ملينا يا سم إنا يتاي adjective did you أذيكو get مها شيء any information وح وربحينا مها شيء any على استعمال مارك I أنيكو want to وحن دونيا some in information حوا وربحينا دونيا is there ma waxa jira any news wax wara miya ka jira in the paper warqada macni journal ka wax wara ma jira ma ku qoran yahay there is some interesting news waxa jira xogo war xiiso leh in the paper warqada ku yaal is there ma waxa did the storm miyay duufaantu storm waxa way duufaanta ayaa la yiraahdaa duufaan ku gaadiyo waa sahal dabaysh u yiri allah u naxariiste عمر دولي مركا استوم معنيس وحاوي دوفان دا استوم دوفان تو دو وحي سميسا any damage قطر اي قطر والبي سميسا اما بربر والبا دا استوم دوفان تو ديت وحي سميسا some damage حوضه بربر اي سميسا to the crops اي دلق كسميسا دلق ما تغانا وحي لباري وي beera waxa ka baxa dalagyada dalaga okay crop waa dalag somaan okay did you adigu do ma samaysay any work wax shaqo yesterday shalay wax shaqo ma qabtay ay anigu did waxaan qabtay some work xogo shaqo ayaan qabtay before breakfast quraacda kor did you adigu bring ma keentay any luggage wax boorsooyina luggage waxa la yiraahdaa diyaaradaha ee raboorada marka dhoofisid waxaad ku arkaysaa luggage halkaana loogu talagalay oo macnihii wixii ilaa diyaaradaha inta badan marka qaaradka qaaratay waxaa lagu ogol yahay dhowr iyo 40 kilo marka aad isla qaarada gudeed ay tahay 20 kilo lagu ogol yahay marka luggage waxaa la yiraahdaa waxa gacanta aadan ku qaadayn ee laakiin diyaarada dabada dambe la gelinayo ayaa waxaa la yiraahdaa luggage hayeeshee luggage waa boorsooyin hadda ama shandado wuxuu yiri qaraagu did you adigu bring ma keentay any luggage wax boorsooyina I have anigu ama rar waa la dhigi karaa I have anigu some luggage macnihi in yar oo boorsooyina ayaa in the car ayaan baabuurka ku haystaa waay compare is barbar dhig baa lagu yiri these pairs of sentences jumladahan laba labada u dhacaaya he was isagu very poor aad buu faqiir u ahaa he was isagu very poor faqir waa lagu macnaaya miskiin waa lagu macnaaya aad buu faqir u ahaa years ago sanooyin muddo laga joogo isagu aad buu faqir u ahaa but laakiinse now hadda he is a rich man isagu waa nin taajir ah the rich taajirku should help waa uu caawiyaa may the rich taajirku should help waa in uu caawiyaa way waa in uu caawiyaa the poor faqirka she was yadu born waxay ku dhalatay deaf dhagoolnimo and blind iyo indhoolanimo waa imtixaan adduun walciyaadu billah ilaahay ka magan galnay laakiin hadday timaadana alxamdulilah baan ugu waajiba kullu xaal isagaa mahadle rabbulciza she was yadu born waxay ku dhalatay deaf dhagoolnimo ku dhalatay and blind iyo indhoolanimo there were waxaa jiray many organizations ururo badan ayaa jiray to help ay tahay inay caawiyaan the deaf dhagoolka and the blind iyo indhoolka
وان قرني كمباير بربرنيك بالقول these pairs of sentences جملتان لبا لبا أصعدة عداد أركتادات كنوع عان وحالقيا باهمي بدان انو كهايو عدا واد اسليا دهاي نيو حوغو وقروح يرتهاي نيو حوغو واد هنتي يرتهاي إري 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 ساد أولا دهاي وحاد أركيسا أدون المالمات كهيستا نم فقريات أركيسا هبين كيبا قضا يبا دبك أن لوشدين مرك إيمان كاكو قلايا وإنو كقلا واتصالي الدو يدو حوانا لكو تصاليني وحاد أركيسا أدون اللي حاد قباد عبادي سوحاد لايد والله وان فقري با إداشري فقري با إدلوذي سيداد أولا دهاي وحاد لكل ميسانين إساقوبا يا وحاد لكل ميسانين إساقوبا وحلا أنا هينين وحدنا قعمه يو إنده إبر أيهين مركاسي وحدكو حمدي يسا إلهي وحبا إيمادا دمين بالليدا محايلة هل إلوائكا قالي سنتها الدوني دي أودن أودهبا أما هانتيا دي لغسيو ما أقلانيسا إيش هذا إيبحي الدوني دي أودن قادو نو وهي لما يبسكرو لما رب إيشان أرجع بوجدة اللي قلنا إلى مرة واحد اللي قلنا إياه وبوجة واحد لكن أوريجينال لما هلي كره واحد لسه ما يسكر أنا مان ربي بس أيا سما ينكره compare بربرنيك بالقول these pairs of sentences جملة ده هلا بلا بده دعاية the school is cool كا in our village حافظنا كويا اللي was built واحد لسه last year سنة كلا صار دافي The children arrived went to school school ka ayay aadeen early arrived this morning subaxan There was waxa jiray market suuq ba jiray for this goods ee alaabahan abroad ee dibadda good mar waa wanaag marna waa alaabaha The farmer barely go isto wuxuu aada market suuq ayuu aada on Saturdays sibtiyadi caalamida to buy and sell si uu wax u soo iibsado una isaga iibiyo sidii la doono but fiiri I am anigu going to the market laakin anigu suuqa waxaan aadayaa laakin anigu suuqa ayaan aadayaa I anigu want waxaan doonayaa to buy inaan soo iibsado some fruit xoogo mira ah fruit waxa weeye qudaarta miraha ayaa la yiraahdaa waa meesha jarmalku uu kala yahay obst We annagu need waxaan doonayna a new cinema shaleema cusub aan doonayna hanqoto mid wanaag lagu daawanayo and a new theater iyo masrax cusub ama theater cusub aan doonayna ayuu leeyahay qoraagu anigu ma aanan oran ay anigu often badan go to the cinema shaleemada ayaan aadaa ayuu leeyahay qoraagu and the theater iyo theater kaba ama masraxa way carabiye compare barbardig ba lagu rudiis sentences jumladahan it is waxa weeye the most interesting exhibition wa bandhigi ugu xiisa badna exhibition wa bandhiga interesting xiisa most ugu it is waxa weeyaan isagu the most interesting exhibition bandhigi ugu xiisa badna weeye i have ever seen ee anigu aan waligay arko most people dadka inta badan enjoyed it isaga ayay ku raaxaysteen ba It is waxa weeye the biggest shop waa dukaanka ugu weyn in London ee London ku yaal in Soomaaliyana waa dhig kartaa cidna kuma diidin Most shop is dukaamada inta badan are closed waa la xiraa on Saturdays sabtiyada on Saturday afternoon galabta sabtiyada ama galabta sabtida Most shop is dukaamada inta badan are closed waa ay xiran yihiin on Saturday afternoon galabta sabtida exercises layli way ama layliyo underline host ka xariiq baa lagu yiri the word is erayada the and some host ka xariiq in the passage ee qormada ku jira but b put dig baa lagu yiri in the word is erayada the and some dig where necessary mesh laga marmaanka Do not refer to diba ugu noqonin baa lagu yiri the passage qormada until you finish ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga article laga raadinayaa iyo adjective a iyo the waa article a waa definite article
A waa indefinite article, D na waa definite article, sam na waa adjective haatan. Indefinite way. After. After a maashan yael. Mahaan galinayna. After the breakfast miyaan lana. Bisa after a breakfast, misa act after some breakfast. After the breakfast an lana. Quraacda kadib. I anigu sent one diray. Aye. A children man lana. Misa some children ama the children. The children an lana. I sent the children arurtu waxan u diray to xagaan u diray a school miyan dhahayna mise the school ayaan u dhahayna ah waxa qurux badan the school hadii school kale isku og yahay the school school ka ayaan u diray and then marka kadib went to waxan aaday a market suuq baan aaday ama the market hadii la isla og yahay wadhi karta It was still wali waxay ahayd early error bay ahayd when gorti I returned home guriga aan ku soo noqday markaan guriga ku soo noqday error bay ahayd dash dash children maxaan leena the children arurtu war at waxay joogen the school school kay joogen ee school ku isla og yahay hadii message kala raacan wax la gelin maayo laakiin sida ku wanaagsan baan u sheegayna and my husband ayay leedahay saygayguna was at wuxuu joogay the work shaqada and the house guriguna was quite bad leedahay waa u deganaa so sidaas daraadeed I decided waxaan go'aansaday to make inaan sameeyo meeshaas e maan leena mise de mise some tartis for a tea man some tartis for tea sidaad u daa xoogoo toorto oo shaaha inaan sameeyaan go'aansaday in dash dash maxaan leenahay in a short time baan leenahay waqti gaaban gudahed I was anigu busy waxaan ku mashquulsanaa mixing isku qasida batter and flour maxaan leenahay the waa gali kartaa ma waa ka deyn kartaa the batter and the flour burki iyo subagi and my hand is gacmahayguna was covered was soon isla markii covered waxaa qariyay with sideeda ku daa sticky pastry ajin dagdaga at exactly that moment isla markii waqtigaasi dash dash maxaan leenahay the telephone rang telephone key ba yiri nothing waxbana could have been more annoying wax saas looga carooda ma aysan ahayn I picked up waxaan soo qabtay meeshaas dash dash maxaan leenahay the receiver gacankii baan soo qabtay between waxaan ku soo qabtay maxaan ku soo qabtay the receiver waxaan ku soo qabtay the two man leenahay mise a two baan leenahay maxaan leenahay waxaan ku soo qabtay gacankii between two fingers saas aad u daynaysaa laba farood baan ku soo qabtay aan ku soo qabto maxaa dhacay marka two sticky fingers laba farood oo dhegdhega aan was dismayed waxaana isla markii waan niyad jabay waan goortii I recognized anigu aan aqoonsaday dash dash voice maxaa leena the voice codka of Mrs. Betts it took me waxay ugu qaadatay 10 minutes 10 daqiiqo to persuade her inaan ka dhaadhiciyo to ring back later inay dib u soo wacdanto at last ugu dambeyntii I hang up waxaan suray dash dash receiver the receiver gacankii baan suray what dash dash mess what a mess allo maxay wasaqta allo maxay wasaqta ay there was waxaa jiray pastry ajin ayaa on the fingers faraasar sarna waa ka booday there was pastry on the fingers ajin bay faruu lahaayeen on the telephone waa dhihi karta telefoonka dushiisa aan iyo weliba the door knobs iyo gacamada albaabka I had no sooner got back to dash dash the baa gelinay to the kitchen jikada durba kuma soo noqon dan aan ku soo noqdayba di aleed meesha the door bell rang albaabkii gambaleelka ayaa dhawaaqay loud si xawaare leh enough to wake u kicin karo meeshaas dash dash dead the dead maidka uu kicin karo uu maqli karo this time waqtigan it was wuxuu ahaa dash dash maxaa leenahay postman the postman postaliya ayuu ahaa
and he wanted wuxuu doonayay to sign for inaan u saxiixo a registered ballada mesh a registered letter warqad diwaan gashan sticky fingers after breakfast I sent the children to school and then I went to market it was still early when I returned home the children were at school my husband was at work and the house was quiet so I decided to make some tartes for tea in a short time I was busy mixing butter and flour and my hands were soon covered with sticky fingers at exactly that moment the telephone rang nothing could have been more annoying I picked up the receiver between two sticky fingers and was dismayed when I recognized the voice of Miss Potts it took me 10 minutes to persuade her to ring back later at last I hung up the receiver what a mess there was pastry on fingers there was pastry on my fingers on the telephone and on the door knobs I had no sooner got back to the kitchen than the doorbell rang loud enough to wake the dead this time it was the postman and he wanted me to sign for a registered letter ardada qiimaha iyo qaayaha wax dheerow 10kii 4-tanaad ciwaankiisu yahay sticky fingers halkaas ayuu inoogu soo idlaaday casharada mar walba waxaa idiin soo diyaariya buugga ka new concept english book firqadiisi practice and progress miskiinka ustaad adam oo ay gacan ku siiyaan ama ay garab ku siiyaan rabulcise kasaka u bahda macalimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel ardayay buugga kan oo isagoo af soomaaliga labadiisa lahjadood ku fasiran midka aad rabto aad kaga faa'iidaysan kartid lahjada kuu fudud waxaa soo diyaariya sida aad maqasheen ustaadka ama miskiinka adam isla markaana waxaa loogu talagalay free of charge oo macnihiisu uu yahay lacag la'aan qofna lacag loogama qaadayo 5 qaaradood meel walba aad joogtid waxaa weeye ka faa'iidayso haddii aad danaynaysid weeye isla weyninagu ma jirto annagu xaqiiqdii waxaana ugu talagalnay inaan wax kala faa'iidaysanno macnaheedu maan inaan wax idin barayno ardada qiimaha iyo qaayaha lahow dalka soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay dad isdhagaysta kala faa'iidaysta wax barta odayaashii hore aanba ku gardarooda ee waa kuwa ina qaribay ee jabhadaha soomaaliya soo aas-aasay weeye soomaaliya waxay ku nabadgeli kartaa in dhallinyarada soomaaliyeed hadda soo koraya caqli yeeshaan isla markaana dulmiyadii dhacay ee soomaaliya ka dhacay dib looga laabto oo soomaaliya soomaaliyadeedii hore lagu soo celiyo iyada oo qof walba guriga uu leeyahay iyo deegaanka uu leeyahay loo madax banaynayo isla markaana dowlad dhexe oo qaran lagu yagleelo ka macnihii baxsan adaa nus ah adaa kan ah laga baxo qarannimo loo soo jeesto soomaalidu waa qoys quree dalka waa la wada leeyahay geel jirana geel waa u wada jirtaa una kala jirtaaye ee dabka ha la dhigo nabad ha lagu dakeeye ardada qiimaha ay qaayaha lahow wax kasta oo tala iyo tusaale aa qabtaan kiina ugu yar kiini ugu weyn kan labada maskax leh kan halka maskax leh waxaanu diyaar u nahay codsi kasta iyo sixitaan kasta oo aad nasaxdaan inaan u gudoonno si qurux badan iyadoo si asluubaysan aan idinkaga rajaynayno in aad u soo gudbin doontaan wixii qalad ood naga aragtaan iyo matalo iyo tusaale ah kama dhammin haddii qalad annagu aanu galno aadami baan nahay aadmigana qalad u joog weeye wax allaaleya wixii qalada waxaanu diyaar u nahay markaadna soo wargelisaan in adinkuna aad bannaanka ka sii dayn kartaan aan idiin fasaxayno annaguna aan fagaarayaasha ka sii dayn doonno dadkan aan uga digi doonno oon dhigi doonno warheedha waxaa kaasi waa qalad ee iska qabta ee annagana waa ka sii digayna aadmi baan nahay maqaldami waa rabbi haddaba ardada qiimaha iyo qaayaha lahow jiilka soo koraya ayaanu nahay waxaanu u baahan nahay inaan wax iska dhagaysanno waxaanu u baahan nahay inaan wax kala faa'iidaysanno maanta waa ay akoon tahay soomaaliya inay hore u socoto odayaashii hore miskaxdooda ka guur waayo inta badan waxay ku odhanayaan marka aad damacdo inaad wax u sheegto isagoo qaldan markaa aragto
waraadiga xuurka ee yarka miya aniga waxii sheegaya sideed waxii ugu sheegaysa laga yaabo odayga sidaas ku oranayo computerka.com xataa inuu san kacsa karin ee loogu aadiyo adduunyadu way horumartay qalab casri baa macni hadda la jooga waanu ka warqabnaa 1960-meeyadii lama joogo 70-meeyadii lama joogo war dalkana waa ay banaynayaan odayaasha ee waqti kooban baa u haray inkastoo dunidaba safar lagu yahay arday yahay aanu kala faa'iidaysanno aynan xaasid isku noqonin gacmaha aan isqabanno war midka jooga awdal iyo midka jooga jabuuti midka jooga tajare iyo abaq iyo cali sabiix looya cadda hargeysa iyo ma arkayse midka jooga baki sool sanaag nugaal iyo bari karkaar garoowe iyo kantaroolka mudi kusimaheedaasi galgaduud iyo kama maarmaanka gado kalxanta xamar iyo kuunyo barow iyo kismaayada deeqdu taalla koonfur gadiga kaydadka baay iyo bakool ilaa iyo NFD sagaalka gobol ee macnihi jigjiga qabri dahare goday soomaali meel walba ay joogto waxay u baahan tahay dhallinyaradu inay gacmaha isqabsadaan horena ay u socdaan haddii allah awoodale uu ka raali noqdo ay ka gudbaan sifada xayawaaniyadda dilka macnadarrada ah walaalka dil oo macnadarro ah maxaa yeelay 10 dhimatay 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysuu yidhi abwaankii si kastoo ay ahaataba arday ay wax kastoo qalada waadna soo gaarsiin kartaan annagu waan idin dhegaysanaynaa waana idin soo dhowaynaynaa qarnigan waxaa lagu jiraa ama sanadkan waxaa lagu jiraaba qarniga kan waqtiga kacdoonka dhallinyarada soomaaliyeed ay hore u socon lahayd haddaba ardada qiimaha iyo qaayaha lahow casharka kan haddii aad u baahan tahay wax talaya tusaale inaad naga soo siisid ama dalab meel walba horta dunida 5 qaaradood waad ka heli kartaa laakiin waxaad inaga soo xiriiri karhaa emailka adreskiisa uu yahay adam@hotmail.com inta aanu jecelnahayo anigu naftaydii aan ka bilaabo waxaa la yidhi cajuuse tiri ayaydaa ka bilow naftaydii naftaadaba waxaan u dardaarmaya ama tiini rabbi ka cabsiga maxaa yeelay dhammaanteen waxaanu ku wada jirnaa safka dheer ee geerida sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan nafta laysu dhiibaya laysma siine ardayahay casharkan casharka xiga kahor haddiina la kala qaato ballantanada waxaa weeye idam alle jannatulfardowsa